doorashada afar kursi oo ku haarsaneed dowlad goboleedka jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka wa dowlad goboleedkaasi jubbaland doorashada ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo afar musharax iyadoona musharaxiintii u tartamayay kuraastaasi kursiga koowaad lagu bilaabay xasan daahir yarow iyo sidoo kale cabdi xuseen cali waxaana doorashada kursigaasi ku guulaystay xasan yarow oo helay kontan iyo lix cod halka cabdi xuseen uu helay saddex iyo toban cod kursiga lixaad dhinaca kalena ahaa kursiga labaad ee maanta lagu doortay magaalada kismaayo ibraahim awgab oo helay kontan iyo toddoba cod halka musharaxii la tartamayna uu helay afar iyo toban cod sida uu shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland kursiga toddobaad dhinaca kalena ahaa kursiga saddexaad ee lagu doortay magaalada kismaayo ayaa waxaa ku guulaystay leyla nuur oo heshay lixdan iyo saddex cod waxaana la tartamay musharax xareedo maxamed oo heshay sagaal cod kursiga sideedaad ee aqalka sare ee baarlamaanka jubbaland dhinaca kalena ahaa kursiga ugu dambeeyey ee afraad waxaa isagana ku soo baxday maryan faarax kaahiye oo heshay konton cod taas oo ka dhigan in maamulka jubbaland uu ka mid noqonayo maamulada soo dhamaystiray xubnaha maamulkaasi ku mateli doona baarlamaanka federaalka soomaaliya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedkaasi jubbaland ayaa siyaabooyin kala duwan ugu hambaliyey مشرحين تنقصوا بحي الدورة الشديدة كده عدى مقالة هذا كسماء يو ودعيناها دولتك أحمد محمد اسلام محمد مدوبة باد يو كحجين كيسو بعد محمود سيد ادن ايا سووا دجرا وهم بليه سنة ترى دي دورتي دارتي مجال هذا كسماء يو يا حارنتك وملجارك واحد دولتك بلادك كاس الجبلان يجوه وليه وآبه وجبريه إنه حلكه وده وفضه يو عمرك عمر ستي واتكو ماتسنت هاي inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigooo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya